فدیگی گلها وکیل دستمال لانه ماتا یه لگد دو ده حساب هر کی میسانیت سنده ات کلا بد کن یه لیه تمن که لبنان دو گلها وکیل دستمال لان آیا دو یه فرانگین کدی بسوا چه دی این گلها وکیل دل هر که نو لونه یه رو هنتی دوره هگود یه قرن که او ای کوت المامین میذگه بیام بگرای شغلیستی و آن کو انگار که میده لبنان دو گلها وکیل دستمال لان سوا چه دی این گلها دل هر که نو هنتی دوره هگود awood deu maxay tahay wax ku qabto xaqiiqdi wataynu ka wada hadlaynay oo markii loo asixinay xeerkiisa xeerka hanti dhawrka la asixinay ee la diiday in ilka loo sameeyo oo maxay ahay tahay wax ku qabto xaqiiqdi waynu ognahay awoodiisa hanti dhawrka imikana maxay tahay kelmado yar yar oo jawaab ayu maxay tahay inuu oran doono xaqiiqdi anigu waxaan soo jeedinayaa sidii maxamed xirfi cali xirfi soo jeedinay in guddi la diro golaha baaritaan oo waxa soo cadeeya maadaama guddidii ku shaqo lahayd arrinka kana ay soo jeedisay qodobo badan oo cadeynaya sida uu dhacay xisaab xilkani sida caadada ahayd hanti dhowrku la bartay golahan waa figris halkaa iman ku qoran waa labalaba ugee waa sida sideed ugee waa intaa sabaxday waa intaa sabaxday waxaasa ku qoran say u baxday kuma qoran way nagu ceeb horena ceeb bay nagu ahaan jirtay xeerkii hore ee aan xusuusanahay waxa uu cad u dhigayay in golaha la horkeeno oo soo raaciyo waxay ku baxday dokumentiga ka baarola ku baxay ama ha yaraato ama ha batnaato laakiin xaq baynu leenahay oo golu xaq buu leeyahay waxa baarola ku baxay inuu caddeeyo dokumentkii patrostationada ay kaga qaadan jireen mushaarada waroonkii ku qaadan jireen in dokumentka noocaas aynu caddeyno qoran haddana warbixinta waxaan ka arkayaa in aynan miisaanada ay guddidu caddaysay miisaanada siday doonaynay in aanay u bixin waxaan anigu soo jeedinayaa guddoomiye xisaab hanti dhowruhu qaranku waa wax uu golahan la batay hanti dhowruhu qaranku waa wuxuu la batay inaynu duduubku ansixino hanti dhowruhu qaranku wuxuu golahan la batay inuu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo raganimadiisa iyo intaasoo nin uu ku ciyaaro sababtoo ah tii hore aanu ansixinaynu ka qaylinaynay anigu guddoomiye markaa ahaa waxaa ku qoray labalaba ugee oo shan ah qaladka may lahayn laakiin qaladka waxaa laa golaha shirgudoonka qaladka lahaa intay hor keeneen baan xitaa guddidu u yeedhno calimuu fadhiyaa halkaasuu fadhiyaahe inta inan yaroo agaasimo hanti dhowrihii loo keenay oo loo yeedhay ayaa inta abaashe iyo cali ay albaabka hoosta uga xidheen ayaraa isuukaay xitaa waxay garan waayeen guddida ribootka soo qorta u yeedha xataa waxay garan waayeen guddidu iyagana ra'yigooda eega xataa waxay garan waayeen qaladaadka noocaasoo dhan baa golaha yeelay waxaan leeyahay hanti dhowro loo yeedho halkaa lasoo fadhisaya macno samayn maayo su-aalaha isweydiinaa sidan loogu jawaabaya laakiin anigu waxaan leeyahay guddoomiye guddi baaritaan hal golaha loo sameeyo baxan baadha waa arrin fadeexada oo dul sugan golahan oo si cad oo ula kaca oo xilkasnimada ka maran gacanta isaga taagay arrinta caynkaa leegmaa dii nagu soo noqonayso arrintani waxay ka soo horjeedaa qodobka konton iyo shanaad xilliga uu marayo xisaabirku qodobka konton iyo shanaad maqradiisa lixaad dukmantiga nacay buu ku yahay iyo fadeexad qarannimada somaliland stoorka somaliland-na maalin walba inaynu inagu cid kale hadumise laabta kaga tuwanna maaha halana celiyo fadeexadda intaa leegna xilliga la keenay hadday tahay waqtiga hadday tahay sublimentary dokuments hadday tahay wax dhammaystiran hanti dhowraan qaaligaaya ayaamaan idaacadu aada u buunbuulinayeen hadla horkeena golaha waa maxamed bashiir nuur greek iyo maasimyare ariel tv hargeysa